haddii ay suuragal ahaan lahayd in qoraxda oogedeeda la gaaro ama loo dhawaadaba oo bini'aadanku diyaarad qaato si uu u gaaro wixii ku qaadan lahayd 19 sano iyo bilo oo socod ah. Weli bini'aadanku ma hindhisin sancad awood badan oo oogada qoraxda ka degi karta ama xitaa u dhawaan karta, maadaama ay aad u kulushahay. heerkulka boodeeda ayaa gaaraya ilaa 15 milyan oo digrii. Culayskeeda waxa uu yahay bax qorxeedka 99.86%, 8 meere markii la isku geeyo waxay noqonayaan eber 4.10%. Ilbirsi kasta 600 milyan oo tan oo hydrogen ah ayay u badashaa helium. Saynisaanadu waxay qabaan in enerjiga ay maalin walba soo saarto si buudeeda ama dhaxdeeda ugu soo baxo ee ku qaadanayso muddo 150,000 sano ka badan. Waxa kale oo ay qabaan inay tahay wadka meerayaasha oo iyadu burburin doonto. Waxay qabaan inay cuni doonto Mercury, Venus, dhulkana ka dhigi doonto mid aan cidna ku nooleen, aakhirkana uu sababsan doono qaraxeeda. Iyadana ay iscuni doonto maadaama ay tahay gaasas isku tegay oo iscunaya. Waxay se qabaan in arrintaasi dhacayso wixii 5 bilyan oo sano kadib ah. Culummadu waxay qabaan in maanta qoraxda ay ku jirto xaaladeedii ugu wanaagsaneed oo ugu deganeed tan iyo abuurkeeda oo laga joogo muddo 4.5 bilyan oo sano ah.